أبكو حلو ترجلي إن لغو هرميو تون كون كاسا وجدان لعق بدانا لغا سميا بحيرة تا هرمر وعن نيكا سميا سو أدن لعق واكا سميا كرتا أو لحدة سنتي هيا نهاد كاكا سميا سا وجدان وكليا كوميشنسكا ينتاكو عزومي يو شاشة خلقراء سا وجدان وديان سي وضو ونسي بدشو وحن كاكا سي سميا كرا لعق عاتو بدانا أوكي وحن كتوز دوانا ودويكا وفوض لعق لغو لبحو يو قابك لعق لغو سميا سا وجدان قيبتا هوسي كوميشن كأيا تاكي دون تامرك أول إسان سوق جشيد أوكي وحب بوحيد دوتا قيبتا كوميشن كا أو ميلا غاري كتاي تستيقا أيا بوحيد دوتا وحاد كوي لي دونتا نزدور أيا تاكي دونتا ساو جيتان مركا انتا سميشيد سو وحالغار واش شاشد دينا خد خلاعي دو كليا شاشد دمكا خلاعي دو حا كوي لي دونتا لو سنتي أيا تكوي لي دونتا ساو جيتان سيدو كالي وحاجبتا ودوين بدن أولاق لغو سميو een soo qaybta lacag la bixid waad sawjidan withdrawalka hadd waxa weeran toonki ugu xiran hadd diyan fiiriyo lacagta aan la bixi kar lacagta diyan qiimeeyo maxaan dhaho sawjidan 6.6 ay ugu jirto lama bixi kari lacagta u badan la bixi karaan waa $1 sawjidan waxa laga jiran doonaa viyahan 10 senti ama 10 senti sa u taqaanan okay lacagtaada toonka ay ku tagtoonta okay ina faantaa umaleena sidoo kale waxa jirto wadooyin badan oo lacag lagu sameeyo hadii aan ku tuso qaybtan oo invite-ka asxaabta inay ku casuutid oo kale lacag ayaad kaga sameyn kartaa sidoo kale waxa jirto qaybo badan soo qaybtan oo qoran boost ku qoran tahay sawjidan qaybtan boost ku qoran tahay sawjidan soo kaga sameyn kartaa soo 18 iyo waxaan lahayn 18 ayaa soo saari doonta oo toona sawjidan oo toon kibra soo oo profit aad u badan aan niyo aan la sheegi karin sawjidan okay labada qaab oo boost ay ugu sameyn karto haway 2 ton iyo 2.18 ton naysid oo u dhiganta $10 ama $10 inaad yaani soo gashato sawjidan hadii aad iska dhaafi karto laakiin waxaa la soo saari doonaa 18 ton of profit ama maxi ah inta lagu jiro 25 maalmood inta lagu jiro sawjidan laakiin hadii aad iska dhaafi karto oo shaashadina qaraadid kaliya asxaabtaada ugu cazuntid sida kaga sameysid ka bacdi toonka ay kula baxdid okay sawjidan okay waxaan maleynayaa inaan fahanteen oo aad nuxurkiisa aad ka bogoteen insha Allah oo aad ka faa'ideen qaabka lacagta loo baxaan ku tusay dad badan aqoonin soo shaashadan u jiida meeshan oo tiidi ku qoranta ayaa taawo doota qaraaxay doonta marka qaraacdo waxa ku heli doonta 2 coins ay ku heli doonta labaas coins wad soo lacag badan ay ku noqon doonta ka bacdi waa la bixi doonta okay waxaan ku tusi doonaa meesha aad lacagta kula bixleed oo aad ku xirleed waa intee ay isleedahay waa toonkii barkaaga waa kaasa u jiida toonkii barka waa taqaanaan hadduu aan ku tusayso u jiitaan soo toonkii barka ay ku xiri doonta ka bacdi marka la soo baxdo lacagta intee ku soo gali doonta meesha ku soo qormi doonta soo hadda aan ka soo baxno meeshan soo qaybtan kore ayuu xuquuq soo qori doonaa connect ayuu kugu soo qori doonaa connect marka ku soo qoro adiga connect ku dhigi doonta addresskaaga sidaas ayaa loo ansixiyaa addresskaaga lacag walba aan la baxay addresskaaga ayuu kugu dhigi doonaa insha Allah waxa maleynayaa nuxurkiina ka bogootay sida ayaa u taawan doonta samka u taawatid 2 coins ayaa heli doonta sida ayaa profit kaaga ku kordhi karta oo lacag badan kaga sameyn karta.